shaqeeya ee qiimaha shilinka Soomaaliga waxa mas'uul ka sida uu sheegayo xeerki bangiga dhexe bangiga dhexe oo kaliya ayaa waa mas'uuliyadda bangiga dhexe inuu ilaaliyo qiimaha shilinka imika markaad eegto waxa meesha yaalla totaliba waxa meesha ka baxay bangigii dhexe ee Soomaaliland oo noqday bakhaar xukuumad wax ku shubato mar kale baxo marka aynu ka hadalno qodobada maanta ay xukuumaddu ka soo saartay anigu waxaan ka aaminsanahay guddiga la saaray markiisa hore shuruuc sharci ma yah iyo muxaa laga sugayay iyo wuxuu soo saaray maxay horta noqonaya marka aad eegto xeerkii bangiga dhexe cidda keliya ee laga rabaa inay soo saarto markasta daraasad iyo digis qiimaha sicirbararka iyo qiimaha shilinka waa bangiga dhexe bangigii dhexe oo leh runtii haddaad dib u eegtaan xeerka bangiga dhexe waa xeer aada u faahfaahsan oo sheegaya maxay ahayday shaqada bangiga dhexe cidda shaqadiisa inuu iska leeyahay daabacaadda waxa dhacday saddex sano muddo saddex sano ah waxaa lasoo daabacay 130 bilyan oo Somaliland shilin waxaa soo daabacatay inagoo sidaa u fadhina wasaaradda maaliyadda kuna dartay maxay ahaydee bajetkeedii adduunka lama arag lacag la soo daabacay oo miisaaniyad lagu daro waa in saltigii ama ceebtii ugu daree iskandalkii ugu xumaabay ilaa iminka ma ogin waraaqihii bankiga dhexe isagoo soo daabacay lacagtay wasaaradda maaliyadda soo daabacatay qalabkii lagu soo daabacay cidda gacanta ku haysa inay weli socoto tiradii la soo daabacay habka loo maray mid lama ogin anigu waxaan leeyahay ha laga daba tago horta bal sistemkii lacagta loo soo daabacay inay weli socoto iyo halkii laga soo daabacay ay soo daabacay Soomaali Bariga waxa sicir bararku bilaabay daabacaadda lacagta markii la bilaabay ayaa qiimo dhaca shilinka Soomaaliland bilaabay haddaad bangiga dhexe ha loo yeedho taagan kow guddoomiye bangiga dhexe ha loo yeedho waxna laga weydiiyo lacagaha la soo daabacay bal halkay ku dambeeyo tiradeeda iyo inuu hayo iyo nambarada iyo qalabkii lagu daabacay inuu bangigu gacanta ku hayo iyo weli cid kale gacanta ku hayso iyadana guddoomiye bangiga dhexe loo yeero waxaan kaloo soo jeedinaya aan arkayaa fikir ka qaadanaya arrintan ay soo saareen guddigii ay xukuumaddu saarto ma aha mid ku filan sicir bararka inuu wax ku daro uu uga sii daro waynu arkaynaa waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo saadka iyo ii dahabku maaha wax cusub oo dunida ku cusub kenya waxay leedahay imbeso waxa la yidhaahdo laakiin sharci bay u baahan yihiin sharcigii lagu maamuli lahaa lagu maamuli lahaa sistemkan kenya imbesada wuxuu leeyahay sharci electronic manigari wuu jiraa sharci buu leeyahay ii dahabkan iyo saadkan sharcigii lagu maamuli lahaa bay u baahan yihiin khalad ma aha waxba aanad ka tareen run baan idin sheegaya isticmaalka shilinka Soomaaliga meesha waxaa jira shaqadii bankiga oo meesha ka baxday iyo haddee la kuu roon yahay xukuumadda oo aan lahayn siyaasad cad oo wax soo saar iyo mid ay ku dhimayso lacagta dibadda aynu waxaan dibadda u doorano waxaad arkaysaa iyadoo lasoo dibadda laga soo iibinayo waxyaalaha muhiimka ee bilaamicinaga ee laga qaato doolarka wax ka mid a sigaarka wax ka mid a tubaakadan ee wax lagu cabo wax ka mid a maraq digaag wax aynu shuqul ku lahayn xukuumaddu waxay ina yarayso lacagaha dibadda inaga baxaya waxaa kale oo la iska indhatirayaa maalin walba waxaa laga saaraa madaarkeenna intaasoo shandadood oo doolar ah oo kaasha waa in xukuumaddu yaraysaa lacagta dibadda u baxaysa shandadaha lagu sido ee madaarka baxda ee doolarka lama arag waddan lacagtii oo doolar shandadaha dibadda loogala baxo marka may abaarin xukuumaddu haddii aanan siyaasad kale ka lahayn saadka iyo daabka may abaarin mana ahayn wax anfaca oo wax ka tari kara sicir bararka waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho guddoomiyaha bangiga la weydiiyo bal horta isaga ahayd shaqadiisii oo maxaa shaqadii bangiga ka qabya ah dibna loo eego xeerkii bangiga dhexe
بقي قاعد حد اسمه يسي يقاب كله قلت ترجع لي ولا كفصل قولها بور بورها يسوي إسك أمها مرا بركة يكتن حير كيسي بورد ملح بنان أم أمور السياسة إلى أنت السعر كان هي سادار أنت نقالة بكيرا ماشي ويكب أحد روح النقضي تاو السيرة الله مقعابة ميال أي كنت تعلم وستيرة الله مقعابة إلى أنت السعر إلى أنت صرف يا نقالة ما تشيرين وزارة المالية يا بنك يا كبورا أنا وحلاه شرعي وحسر هايو حالا لو قصوا النقضي حكومة دانية تيكو ريزبا واحد يكون قياس مرة يا شرعي شرعي جديد لو قصوا النقضي حالا نقول لك مش سرعة نوبة أنا وبعد هذا وحي إذا قال ده الشرعي حالا قال لي هذا محيط تلقى عمل المرحلة وحير قال لك أنا ما كشرع صوب عضو لما كان واحد من الشرع من لقوك على إنه حلو ويا لنكر وعلى روحيهم بكرم من واحد وزير أي قد صار مرة دام برمان قاسين وعلى روح أي معنى أو كسر من كتر يعني ما تشرو البنك قال الله ما يصير سرعة سهولة سهولة ده هذا الله يرب العجاز ولو يسألان لعلي الصوت عم عنو يا مثلا إيه وسماع البنك الصوت عم مالية كنت الصوت إيه عبد البنك جوا يدينا بالعجة حاس قاب كل لوس تعب عي إيه قاب كل لو كنت عم مالية كنت مبين إيه أنا مخور ما هنا وصل عبد الله سبحانه لا